بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تكوحرن جنة الكتورت مجلع كسو دو هذا مركلة برنامج ديني عافماتك اتحناها إن شاء الله. وما انتوحن كهلنا حنون متقعنا آد مهيم وأه بلشدة انت بضن متقعنا اينا قصو عدستي اينا كهلنا حنون كاسو الله يقان عقار شو حنون كعيار شوغ او حنون كودع بيركا كاس او سوو كرا انجي بي اهام بو او بربر بيركا ام اوجود بكنسر ام متقانا كنسر قوفق دي فلاب غرايو ساس كنسر او كوي ماد مركا حنون كان واميد آد او قطر بادن ساس در تيدو حن سوو قد بين دونا عشرة تحناء ان شاء الله كفايدي سوعن ان عيار شوغ اما هيباتايتس كا واعابو كودع بيركا وحانا سوو جيرمي غلو يقانو فيروس كا marka cagaar shooga waxa loo qaybiyaa ilaa 5 qayb oo kala ah hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D iyo hepatitis E sida hortiina ka muuqata. Waxaana ugu badan oo bulshadeena ma taqaan ku badan labada hore oo kala ah hepatitis A iyo hepatitis B. Waxaana ugu sii badan ma taqaan oo caqabada ugu weyn kaana maadaama ma taqaan hepatitis A oo iska yahay wax iska inta badan oo self limited disease oo iska baabo waxa way caqabad ugu weyn oo mataqaanada bulshadeena ku hareeraysan ama caqabashada ay ka qabaan waxa way hepatitis B oo dhibaato baahsi ku haya bulshadeena. Marka insha Allah labadan ayaan xoog saari doona waxa sababa calaamadaha lagu garto sida loo hortago iyo sida loo daweeyo insha Allah. In hadii aan ku bilaawno kan koowaad oo macnaha maanta aan ka hadlayno ah hepatitis A, inshaallah hepatitis B waxa waa maalinta berita aan ka hadli doonaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa hepatitis A waa caabuq ku dhaca beerka waxaana sababa virus loo yaqaan hepatitis A virus. Marka xanuunkan waxa sababa macnaha virus ka loogu magac daraa hepatitis A virus ayaa sababa. Marka xanuunkan wuxuu mataqaan ku badan yahay ilmaha yaryar oo aad ugu badan yahay xanuunka. Marka sidee ayuu gudbaa xanuunkan wuxuu gudbaa wax loo yaqaan orofical. Orofical waa maxay? Marka orofical waxa waaye xanuunkan caadiyan waxa waaye virus ka sababa hepatitis A virus li yiraahdo ama jeermis ka sababa wuxuu soo raacaa saxarada. Marka hadii qof xanuunkan ku dhacay hepatitis A qaba hadii ma taqaan saxarada oo iska meero asoo waqti gudbitaan ku jiro waqti uu gudbaa jirto saxarada ma taqaan oo iska meero oo saxarada si fiican iskaga meerin ku suuliga galo oo gacantii ma taqaan oo si fiican iskaga nadiifin qof kale ku salaamo oo caafimaad qabo qof caafimaad qabo ku salaamo soo jeermis ma taqaan gacanta si fiican iskaga soo meerin qofkaas oo salaami kadib qofka hadii gacanta afka oo la aado ama gacanta uu cunto ku cuno asoo si fiican asigan iskaga sii nadiifin macnaha qofkii fiicnaay oo la salaamay oo qofka jiranay salaamay oo qofkaasna si fiican saxarada iskaga soo meerin haddii qofka fiicnaay la salaamay oo asigana gacantiisii si fiican soo iskaga sii nadiifinin oo cunno ku cuno ama afka la aado xanuunka sidaas ayuu ku qaaday orofical. Saas waay lambar kow. Lambar labo mataqaana orofikalka waxa waaye saas ayuu ku gudbaa. Lambar laba in direct wuxuu gudbi karaa haddii qofka xanuunkan qabay oo bannaan ku saxaroodo oo mataqaana waa transmissionka ka hadlayna macnaha qaabka uu gudbaha banaanka uu ku saxaroodo saxaradii banaanka uu ku saxaroodo kadib tuqsi ama wax lamid inay soo taabtaan ama ay soo cunaan kadib tuqsiga oo soo baxo oo cuntada kaga galo oo cuntadii mataqaana cunu laheyd mataqaana oo galo hayan sidaas uu mataqaana kugu soo gudba ama cabitaan aa cabaysa oo kale oo dhex galo asna sidaas uu kugu soo gudba. Sadda wuxuu ku soo gudbaa haddii meel balle oo biyo ay ku jiraan oo kale oo qofka ku saxarooda ama cunuga saxaro loogu dhaqo cunugaasna oo qabay hepatitis A yacni mataqaana biyahaas kadibna la cabo waxaa dhacaya mataqaana xanuunka asigana sidaas inuu kusoo gudbo. Marka saddexdaas hab ayaa ugu muhiimsan wax xanuunkan ugu gudbo. Marka mid walba iyo sida looga hortago qaabta gadaala ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. Marka xanuunka markuu sidaas uu kugu soo gudbo waxaa jira incubation period wax la yiraahdo waqtiga jirkaada oo soo gal intuu kasoo ilaa intuu kasoo muuqanayo calaamadihii ay kasoo muuqanayaan waxay ku qaadataa 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc. Marka markii inta 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc kadib calaamadaha la arkayo waa maxay? Calaamadaha la arkayo qofku lagu arkayo waxaa ka mid ah ilmaha ugu badan xanuunkaas aan soo sheegnay. Calaamadaha la arkayo waxaa ka mid ah lalabaa ku arkaysaa, mataga ku arkaysaa, qandhaa ku arkaysaa, daal ama fatigue wax la yiraahdo fara badan oo tabardara ku arkaysaa, androxia ku arkaysaa oo qofku cunnada inay ka xirmato oo cunnada dhan uu diido, weight loss ku arkaysaa oo mataqaan qofka miisaankiisa inuu hoos u dhaco.
sidoo kale waxa ku arkaysaa mataqaana dag urine oo qofka saxaradiisa inay mataqaana maxaan ku yiraahdaa and sorry waxa waa dag urine tuu noqonay qofka kaadidiisa inay madoobato oo mataqaana kaadidiisa oo maamulka kanuunka isbitaalka ilmaha ku keenay way ku dhahayaan cunugay kaadidiisa shaah oo kale noqotay ku dhahayaan caleenta shaah shaah caleenta lagu badiyay oo kale noqotay ku dhahayaan maxaa sababay marka asiga ayaa keena sidoo kale jaundice marka labadan calaamadood ugu dambeysa ugu muhiimsan in kaadida isbedesho waxa ugu badan macnaha waxyaabaha kale qofku kuma shakinayo oo inuu cagaarshow cunugiisa qabo laakiin waxay dareemaan markii mataqaana cunug indhaha oo ka cagaarto ee aada u yaqaanaan number kow iyo markay kaadidiisa isbedesho intaas ayaa ugu caansan calaamadaha xanuunkan diagnosig waa maxay sidee lagu ogaadaa xanuunka qofka inuu qabo markii seramka la baara serologia la dirsada seramka la baara waxaa la arkayaa hepatitis a virus antibody la arkaya igm antibody wax loo yaqaan treatmentiga waa maxay daawada la siiyay wax treatment gooni ah malahan wax specific treatment ama daawo gooni ah malahan xanuunkan waxaa loo yaqaanaa symptomatic treatment waxaa la daaweynayaa calaamadihii iyo waxaas hadduu mataqaana qofka secondary ama super infection uu develop galay maadaama xanuunka markuu ilmaha yar uu ku dhaco difaacood waxaas hoos u dhaco taasna ay keenaysa mataqaana aboriginistic organismiska ama waxyaabaha infectioniska yar oo kale sida namoniyada respiratory kuwan saameeya oo kale namoniyada bronchitiska waxyaabahaas oo develop gareeba ama diyaaray waxaan lamid ah marka waxaa sameynaysaa waxyaabahaas aa ka dabiibaysaa qofka fluud fara badanna qofka waa siineysaa nasiino fara badanna qofka waa gelineysaa mataqaana sidaas ayaa ku xalinaysaa marka dadka oo travelska oo mataqaana oo safarada inta badan gala oo meelaha usoo safraayo epidemic xanuunka uu ku yaho ku badan yaho kale oo outbreak oo ku jira usoo safraayo waxaa la sameeyaa inta badan talaal oo barfalaxis ah waxaana loo yaqaanaa immunoglobin marka waxaa jiro arin aada muhiimu inaad ka hadla aan rabo oo khuraafaad bulshadan ay aaminsan yihiin ah arintaasoo ah mataqaanaa in qofka feeraha lagagu gubo markuu xanuunkan ku dhaco maxaa ka jira arintaas arintaas waa arin mataqaanaa qalad ah sababtoo ah xanuun dhiigii ku jiro oo beerka saameeyey macnaha maqaarkan goro qofka dab loogu dhejiyey waxba kama taro marka taasna in loo ogaadaara waa bulshadan ay ku baraarugsanaato marka waxaa jira marka bulshada sababo keena inay aaminta dabka oo macnaha inuu daaweynayo waxa ugu weyn oo keena wax kale ma ahan xanuunkan waxaa lagu yaqaanaa hepatitiska sidiisaba cagaarshow waxaa lagu yaqaanaa calaamadaha way soo muuqdaan kadib calaamadaha way laabtaan oo xanuunka fujirkiisa uu ku jiraa marka qofku wuxuu u maleeyaa dabkii uu ku dhajiyey inay calaamadihii celiyeen marka saas ma ahan calaamadaha najural ama caadiyan way iska laabtaan oo yaa iska baaba-aan marka waxaawaay qofku wuxuu u malaynaa marka dabka markuu ku dhejiyo wuxuu dhaha dabkan markaan ku dhejiyo qofku fiicnaa marka taasna waa qalad waxa waay insha allah xanuunkan wax waa self limited disease waay asaas mataqaan boksiinaya waxyaabihi aan kuu sheegay aa sameynaysaa oo keliya daawooyin gooni oo la siiyay malahan qofka arintaas saas ayaa ugu baxaa haddii aan u gudbo qeybta preventionka ama mataqaanaa sida looga hortaga xanuunkan xanuunkan markaa rabta inaad ka hortagto waxyaabihi aan soo sheegnay qaabkuu ku gudbaaya ayaa iska ilaalinaysaa tusaale oo kale waxa waaya qof qaba oo kale xanuunka adi ma ogdin oo qaba laakiin qof haduu ku salaama inta aadan gacantaada afka la aadin ama aadan cunto ku cunin saabuun ama dambas ama wax lamida gacanta iskaga nadiifi oo si fiican iskaga nadiifi intaada raashin cun ama gacantaada afka aada ku taaban aada iskaga nadiifi lambar kow lambar labo mataqaana iska ilaali biyaha meelaha balliyada iyo waxyaabahaas ku jiro iska ilaali inaa cabto haddii aa cabaysidna mataqaana waxaa sameysaa karkari biyahaas aada u karkari kadib isticmaal lambar saddex waxa waayo cunno markaa cunaysa mataqaana cunadaas waxaa la sameeya haddii ay qabowdo kale waa la karkariyaa haddii kalena waxaa laga ilaaliyaa meelo mataqaana nadaafadooda aan hagaagsanayn oo tuqsi fara badan iyo waxyaabaha ay joogaan iska ilaali cabitaankana sidoo kale waxyaabahaas inay mataqaana soo galaan iska ilaali xanuunka marka waxaa looga hortagaa oo keliya qaababkii aan daati aan soo sheegin uu ku gudbaayay mataqaana inaa iska ilaaliso qaabkaas oo keliya ayaa mataqaana xanuunka looga hortagaa marka insha allah maanta hepatitis a intaas aan kusoo koobaynaa casharkeena kan xiga wuxuu noqon doonaa hepatitis b annagoo mataqaana sharxi doona hepatitis b wuxuu yahay calaamadaha qof lagu arko dhibaatooyinka culculus ee hepatitis b ka dhashto iyo qofka qaba sida looga hortago macnaha sori iyo sida looga hortago aan sharxi doonaa balse qofka qaba hepatitis b waxyaabaha la gudboon inuu sameeyo mataqaana ayadana cashirkaas kaas xigo ayaan kusii sharxi doonaa marka cashirkale maantaas ku egyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.